kadib markii maraykanka uu shaaciyey in badda meditraneaanka inuu usoo diri doono markab dagaal si uu israaiil ugu ilaaliyo su-aalihii uu turkiga uu weydiiyey waxaa ka mid mar a wa maraakiibtani dagaal ee maraykanka maxamaas oo keliya ayuu usoo wadaa waa kuma cidda hadafka ah su-aalahani kadib turkiga waxa uu shaaciyey afar af maalin dhoolatus ciidan inuu ku samayn doono bariga badda meditranianka dhoolatuskani ayaa ku eg tanina waxaa lagu micnayn karaa in turkiga badda dhexdeedii in dhoolatus ciidan inuu ku sameeyo waa massaj tilmaamayo xaalad weliba diyaar ayaan nahay dhinaca kale waxaa maalintii shalay ahayd uurka xisbullah uu kusoo tuuray gantaalo saldhigga ciidamada israa'iil ee xadka lubnaan ay ku leeyihiin xaalad aad u sareysa oo xabado la isweydaarsaday ayaa ka dhacday xadka ay wadaagaan israa-iil iyo lubnaan israaiilna ilaaafarii hareeraha xadka lubnaan waxa ay ku dhawaaqday dhul ciidan in ay tahay dadkii shacabka ah ee yahuudda ee halkaa ku noolaana waa laga qixiyey sidoo kale magaalooyinka casqalaani dhammaan magaalooyinka sida weyn ugu dhow xadka khaza dadkii yahuudda ee ku noolaa waa ay ka qaxeen kadib markii ay kordheen tirada gantaalada ee magaalooyinkani kusoo dhacayo in ay dadkani ay qaxaanna waxaa sidoo kale sabab u ah taangiyada ciidamada israa'iil oo halkaas si weyn loogu soo daabulayo tanina waa wax si qasab ah israa'iil dadkeedii ay ku samaysay xagalkani marka laga fiiriyo xanuunka dagaalka waxa uu u kala qaybsan yahay israa'iil iyo falastiin haba lagu kala darnaadee aqoon-yahnadu waxa ay si weyn ay ugu baaqayaan maalmaha soo aadanin israaiil iyo xisbullah dagaal rasmi ah inuu ka dhex bilaaban karo kuwo kale ayaa qabo in xisbullah ay sugayso su ilaa israa-iil qhasa ay ka gasho kolkaasi ayaana xisbullah waxa ay rabtaa in ay dagaalka kusoo biirto tanina waxa aynu arki doonaa maalmaha soo socda caqabada kale ee jirta ayaa ah xisbullah haddii dagaalkani ay soo gasho magaalooyinka israa'iilna gantaalo ay roob ay uga dhigto maraykanka ayaa horey u sheegay in isaguna caasimadda bayruud ee lubnaan in dhulka uu la simi doono inkastoo hadalkani uusan ahayn hadal rasmi ah haddana maraykanka oo ah dalkii ugu saamaynta badnaa dunida inuu lubnaan uu duqeeyo isbedel caynkee ah ayuu dhulkani bariga ba dhexe uu ku keeni karaa waa su-aal cid weliba waqtixaadankani jawaab aysan u hayn dhinaca kale waxaa hoosudhec weyn ku imaaday taageeradii dadka shacabka ah ay u hayeen israa'iil markii loo eego maalintii koobaad ilaa her wakiilka saree midooga yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasada amniga uu ka dhaho waynu taageersannahay in israa'il ay isdifaacdo laakiin taageeradeeni midooda yurub ma aha mid aanan xad lahayn waxaa jiro qawaaniin iyo xeerar xuquuq bani-aadinnimo go'aanada midooda yurubna ma ay gaaraan dadka shaqaalaha ee sideeni oo kale ah waxaa gaara dhammaan dowladaha xubnaha ka ah midooga hadalkani ayaa waxa uu ula jeedaa kadib markii si tartiib tartiib ah ay soo yaraan taageeradii israaiil si aanu u baabi'in waxyaabihii xuquuqul insaanka ee midooga yurub dunida ay u akhrin jirtay sanado badan waxaa qasab noqotay in hadalka uu udhigo mid shaqsi afkiisii ka soo baxay mid aanan ka tirjumeynin midooga yurub israaiilna wax ay ku taageersan yihiin wax u dhigma wixii lagu sameeyey in ay ku aansato tanina waa siyaasada sanado badan ay kusoo dhaqmayeen wadamadan midooga yurub mar kasto ee isbedel uu imaado taageerada n hoos ay u dhacdo daraanka dadkuna ay arkaan reflexigoodii isbedel ayaa ku imaada dhinaca kale waxaa maalintii shalay ahayd wada kulmay antony blinken wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka iyo dhaxagsugaha boqortooyada sacuudiga waxaana lagu soo dhaweeyey antony blinken qol sida loo nashqadeeyay lagu kala aragti duwanaaday dekoraythanka sabankani ka, ka muuqda ee tusbaxa micnaha uu sacuudiga uu ula jeedo su-aalo ayaa laga keenay laakiin micnaha rasmiga ah ma ay cada waxa ayna ka wada hadleen in sacuudiga uu kala shaqeeyo maraykanka sidii ay xamaas ay u joojin lahayd gantaalada ay israaiil maalin kasto ay kusoo tuurto iyo e in sacuudiga uu kala shaqeeya maraykan sidii xamaas ay usoo fasixi lahayd dadka ay maxaabiis ahaan ay blinken, safen, u qafaalatay sidani oo kale ayuuna antony blinken safar uu ugu tagay dalalka kale ah maser qadar iyo urdun iyo dalalka ku hareeraysan mowduuca ugu muhiimsan ee mandiqadani uu imaadayna keliya waxaa la oran karaa yahuudda ayaa rabtaa in la soo daayo maxaabiisteedii dadkii kala shaqayn lahaa soo daayista maxaabiistanina waa dadka ugu dhow ee carabta laakiin xamaas ma yeeli doontaa waa su-aal aynu arki doonno marka ay carabta ay qaadaan tilaabadani waayo waxaa netanyahu saaran gudaha israa'iil dhexdeedii cadaadis badan oo ay dadka ay ku hayaan kaasoo ah dadkii la inaga qafaashay war inaga sii ma noolyihiin mise way dhinteen muxuu ciidanka xooga badan ee israa'iil uu uga soo furan la-yahay xamaas waxa uu xalay netanyahu uu la kulmay qoysaskii dadka laga qafaashay qafaalashadani ay xamaas ay samaysayna waxaa lagu tilmaamaa istaraatiijyadii ugu fiicneyd ee abid ay ku dhaqaaqdo haddaba sidee ayaa maxaabiistani tirada badan looga soo furan doonaa xamaas waa probleem weyn oo israa'iil o yalxitaa waxaa suurtagal ah inay israa'iiliyiintu ay maxkamadeeyaan netanyahu waxaa sidoo kale boqorka urdon cabdala ha labaad uusafar uu ku tagay qaarada yurub si uu taageero caalami ah uu ugu raadiyo si loo joojiyo dagaalka khaza boqorka ayaa markii ugu horreysay la kulmay rayisul wasaaraha ingiriiska maalin horena boqorkani waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibada ee maraykanka waxaasesurtgal halkaa in loo diray balse taageerada caalamiga ah ee uu u raadin doono kaza in laga joojiya dagaalka waa mowduuc mugdi badan uu ku jiro dhinaca kale wasiirka isgaarsiinta israa'iil ayaa baarlamaanka waxa uu ka codsaday in la aqbalo go-aan israa'iil lixdeedii looga mamnuucayo t v-ga al jaziira oo ah t v ay leedahay dowlada qatar t v-ganina waxa uu soo gudbinaya xogta dhabta ah ee qasa ka jirto xogta uu soo gudbinayana waa xog badanah israaiil aysan jeclaysan tanina waxaa lamid a t v-ga al aqsa laantiisiyo faransiiska ayaa isagana dalkaasi laga mamnuucay tivigani al aqsa waxa uu soo gudbin jiray xogta dhabta ah ee xamaas iyo dilalka a israaiil kuwada falastiiniyiinta asal ahaan in dowladuhu dalalkoodii ay ka mamnuucaan hadba tv-ga ka hor imaanayo waxa ay doonayaan waa wax adduunkaoo dhan ka jiro qodobka halkani ayaa ah sensorshipka xoogga badan ee adduunka ka jiro inta uu la egyahay mar haddii si gaara telefishanada xog kasoo tabiya kaza la beegsanayo telefishinada gaar ahaan kuwa caalamigaah awood uma ay lahan in xaqiiqada ay soo tabiyaan in wadanka laga mamnuuco ama in weriyaasha lasoo xirxiro ama in lacago badan oo ganaax ah heer telefishinka uusan shaqaysan karin lacag dhan in lagu ganaaxo iyo waxyaabo lamida ayay telefishanadani kala kulmi karaan wadamada ay ka howlgalayaan haddii ay xog aysan jeclaysan kusoo gudbiyaan xagga iyo sochial mediyahana atomatic akoonkaasi si dhaqso ah ayaa loo xiqaa tanina waxa ay keenaysaa dadka shacabka ah ee t v iska daawanaya xog aanan xaqiiqo ahayn inay iska rumaystaan balse soo shacbixida aalada shaqsiga ee akoontiyada ee baraha bulshada waxa ay sabab u noqotay si kastoo baraha bulshada looga mamnuuco sensorship xoog badanna uu uga jiro haddana xogta in si weyn ay u faafto welibana saameyn ay yeelato dhinaca kale wargeeska wald strait ayaa waxaa uu qoray sidani weerarkii xamaas kadib xiriirka ruushka iyo israa'iil ayaa xumaaday ruskaaladimir putin tacsi uma uusan dirin rayisul wasaaraha israaiil benjamin netanyahu waxaa suurtagal ah in arintani loo arko in ay qayb ay ka tahay isbedelka siyaasada bariga dhexe ee ruushka ilaa inta uu ruushka uu sii wado dhaqdhaqaaqyada uu kaaga soo horjeedo wadamada reer galbeedka sida iiraan oo kale in uu u dhawaado israaiil keli ayay mandiqadani ku noqon doontaa sida muuqatana ruushka tan ilaa iyo bilowgiidagaalka israaiil dhinacay taageerto ama ay diido waa ay ku wareertay dhammaan kulamadii qaramada midoobay ee dagaalka ruushka iyo yukrain israail waxa ay ka noqotay dhexdhexaad suurtagal ma aha yukrain oo maraykanka uu taageero ee dowladaha reer galbeedkuna ay garab taagan yihiin in israaiil ay ka hor imaado ruushka oo haddana ah wadan weyn oo awood tiknolojiyo iyo gaas bahaystaa in israa-iil ay ka hor imaado waxaana ka wada dhexeeya wada shaqayn xagga iyo suuriya ayaa rumaysan weerarkii dhowaan ee xamaas in uu yahay mid uu ruushka uu ku sameeyey israa'iil daahagadaashiisii in ruushka uu ka dambeeyo ayay qabaan balse in israa'iil iyo ruushka ay isku xumaadaan daa'imaa faa'iido ayaa ugu jirta falastiiniyiinta sababtoo ah quwadihii waaweynaa ee kala tagay faa'iidada ka dhex dhalata daa'imaa waxa ay ka farxiin doontaa dowladaha kale ee yaryarka ah dhinaca kale israa'iil waxa ay bilowday istaraatiijiyad ah in dadka shacabka u in ay hubayso si ay naftoodii ay isku difaacaan waxaa la ogan karaa maanta israa-iil qof aanan hubaysneyn aada ay ugu yaryahay guri waliba sida maraykanka oo kale waxaa macquul ah in qori laga helo dagaalkani kadibna dadka shacabkaah ee xanaaqsan qaarkood falastiiniyiinta ayaa si kas ah ay u dileen muxtamelana saameynta taleefishanada darteedii xanaaq ka dhashtay ayaa suurtagal ah in dadka shacabka ah la hubeeyana israa-iil saameynint ayay ku keeni kartaa lama ogaan kara waqtixaadinkani dhinaca kale khasaaraha guud ee dagaalkani ka dhashay tan ilaa iyo maalintii uu bulowday waxaa kamid a tirada dhimashada ee israa'iiliyiintu waxa ay gaartay kun iyo afar boqol oo qof tirada falastiiniyiinta ee naftoodii ku waayay duqeymaha israa-iilna waxa ay gaartay laba kunlix boqol iyo toddobaatan qof tirada falastiiniyiintu ee shacabka yahuudda iyo ciidamada israa'iilba ay ku dileen daanta galbeedna gaartay conton li falastiiniyiin tirada dadka ku dhintayna weerarada israa'il ee lubnaan ayaa kordhay waxa ayna gaareen ilaa laba-iyo toban qof kuwanina waa tirada dhimashada oo keliya khasaaraha maaleed ee ka dhashayna waa mid waqti xaadankani aanan xisaabsanayn